بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركل كلنا ونكسن كسر دواعي برنامج كيني دبكهادل قيبتن وحن كويك دونا سيد الله سعتين بشركة إيجاد واقي وكذا عي مجال هذا كبوتي ودنك كبوتي وضبط هو وين شركة سلقة وضع حلي وحكم إذا هم مرن كذا حيا الله بدل دل كينيا إيو سوماليا مرن كاسيو طبعا أشتكي سأي جيسي دولة سوماليا شركة إيجاد isla markaasina ay codsatay in dib eegis lagu sameeyo ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya kana mid ah ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya si walba ay ahaataba arrimahaas khilaafkii soo jiitamayay iyo xiriirkaasi ay jirtay dawladda Soomaaliya ee u jirtay dawladda Kenya ayaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha kulankaasi lagaga wada hadlay si walba ay ahaataba waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ugu badnaa ee IGAD ay sameysay markii qodobkan la dhaxgeeyay iyo qaabka ay IGAD u wajahday ayaynu eegi doonaa wasiirka warfaafinta aan idhaahdo wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda federaalka Soomaaliya oo isaguna saxaafadda la hadlay ayaa ka hadlay shirkan iyo waxyaabihii IGAD ay Soomaaliya kala hadashay arrimahaasi oo dhan waxay noo falanqeynaya Jaamac Gallad oo geesteeda fadhiya waxa ku soo dhaweynaya mar kale Jaamac bal waxaad sharaxaad ka bixisaa IGAD waa la isugu tagay oo halkaas waa la wada hadlay Soomaaliya ashtaka geysay kaaya in cunaha lagu dhigo oo maaragtay si fiican loogu cadaadiyaa iyo qorshuhu ahaa isla markaasina faragelinta ay sheegtay inay gudaha Soomaaliya ay ku hayso kaaya in si cad loo yidhaahdo banaanka ka mar xagee wax maray xagee maxamed IGAD qaab noocay u wajahday xiisadii labada wadan بسم الله الرحمن الرحيم ان مركله وان سلام يا غودهان بشعب الصوماليات ميل كاستو اي جوغان بسلام الله عليكم ايان له ان نورو marka laga hadlayo shirki ama shirki urur goboleedka shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ee 38aad ee hadana aan caadi ahayn in yaani waxaan ogsoonay in dawladda Soomaaliya inay maartay to in 12kii bishan ay shaacisay in la qabanayo maxaan ku ilaahday to shir aan caadi ahayn oo iyadoo ay daacwad kaga gudbisay dawladda Kenya in aad maxaan ku ilaahday to in dadka maaragtay taageera maamulka villa Soomaaliya ay aad u wadwadeen maxaan ku ilaahday to in waxa ku sheegay yani guul aan la gaarin oo hordhac ah oo yani waxayba guul arkayeen ba in Soomaaliya ay daacwad ka gudbisa Kenya oo la yiraahdo Kenya iyo Soomaaliya yaa is haysta oo maxaan ku ilaahday to maxaa la isku haysta Kenya lagu dacweeyay inay faragelinayso Soomaaliya xiriirkiina waa loo jaray yani wax noocaas waa tii aad loo wadwaday shirka horta ma ahayn shir in Soomaaliya iyo Kenya kaliya loo qabtay shir guud buu iska ahaa waxa maaray haa shir marxaladaha dagaalka yani maartay ama hardanka ama loolanka ama khilaafka ka dhaxeeya dawladaha meesha maartay ee ku bimidaysan ururka shir maartay arrimahooda ay kaga wada tashanayeen buu ahaa Soomaaliyana qayb un bay ka ahayde sida Soomaalidu ay u dhigayso mayna ahayn okay sidaan ogsoonahay dawladaha inkasta oo una imaanin asayaas afa warqi Jibuuti iyo Eritrea khilaaf baa ka dhaxeeya dhinaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenyana waa kuwan dee murankan waa faragelisa iyo kuma faragelinta la isku haysto meesha la yidhaahdo Sudan iyo Ethiopiana dee waaba taa xabadu ay ka dhex faniinayso mashaqooyinka ma wixii dalka dhexdiisa waa gooni mashaqooyinkaas horta shirka si guud loogaga hadlay Soomaaliyana qayb un bay ka ahayd laakiin Soomaalidu waxay yar isa siiyeen maaragtaayto shirka bayna iyagu qabteen haa oo iyagu ay maaragtay shirka mas-uul ka yihiin oo qabashadiisa oo iyaga dalabkooda lagu qabtay laakiin boqolkiiba sagaashan waxyaabihii lagaga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa arrinta maaragtay Ethiopia iyo Sudan wax natiijo ahoo wax ku oola oo kasoo baxdayna arrintaas aba jirtayba marka xaqiiqda laga hadlayo haddaynu usoo dhaadhacnateenay iyo dalka Soomaaliya dawladda Soomaaliya waa tii maaragtay in dhowaalaba maaragtay xurgufta baan ay kala dhaxaysay dawladda Kenya ee qeylinaysay ee mar waaba tii digniinta dagaalka waxa uu eeg maalinkii 19kii bisha waa tii dawladda soo saartay tii waxaan qaadaynaa tallaabo maaragtay kasta oo aanu ku ilaalinayno midnimada iyo wadajirka iyo haybadda maaragtay qaranka Soomaaliyeed iyo sharafteena dhuleed iyo yacni wax noocaas oo lagu soo duulayaa waa ka hortagaynaa maaragtay ay dawladdu soo saartay halkan waa taanagu kaga hadalay maxaan ku ilaahday Kenyana ay maaragtay sagaba aamustay waxay dooniba ha noqoto meesha markii la isugu tagay dee qolo waliba wixii ay qabtay unba meesha ay kaantay yaa meesha haa yaa la keenay dee markaad
wax laga sii baaraandegay oo maskax degan oo aqli iyo cilmi waafaqsan oo diblomaasiyad iyo siyaasad yaani meesha madaxbaad hortageysa rag abeysooyin oo qaar kood 40 sano 30 sano ay siyaasada maartay ku soo jireen intaana hoggaamin soo aha yaa loo tagaya een dad maxan ku yiraahdaa ayto diblomaasiyada ku xeel dheer iyo aqoonyahanno iyo khubaro maartay caalamiga iyo ergooyin baa sidoo kale ka soo qayb galaya waxaa la rabaa marka waxa aad la tagaysay inay yihiin wax bisil oo qodobaysan oo intaad geed yaraystay fadhiisatay oo sii tashatay oo sii falanqaysay oo khubaro loo saaray oo laga baarandigay oo war qodobkee maartay laynagaga heli karaa qodobkeen ku guuleysan karaa inta la yiraahdo qodobana miisaanka la saaro qodobana ay noqdaan maartay daba karaacis qodobana ay loo isticmaalo maartay weerarka qodobana marka dambe lagu dhigo oo maartay laga dhigto difaac aan la mari karin laga dhigo yaa maartay yaa muhiim ahayd maahan Soomaaliya boo diyaarada umbay fuuleen diyaarada markii la fuuleen waxa la soo noqday uu wixii la filay nin diyaarad si fuulay haddana uu soo fuulay nin waan la cadaadiyay waxaan ugu cadaadiyay Kenya la heshiiyay Kenya kulka hore maxaa ku haysatay uu okay ii kaadi wasiirka waa iman doonaa iyo xaabihi ku hadlay si guud marka xogaha ka madax bannaan wasiirka hadalkiisii la feeriyo kumunikeegi kumuna jirin arrinta Soomaaliya iyo Kenya maxaa labada dal maxaa loo kala sheegay tamaa markii meesha la tagay adduunku sharci iyo nidaamba ku shaqeeyaa adduunku kuma shaqeeyaa caqliga qof leeyahay iyo rabitaanka qof leeyahay aqligaagu aduu gaar ku yahay laakiin waxaa jira shuruuc iyo nidaam iyo system lagu shaqeeyaa jira oo xayndaabkaas gudihiisa lagu wada shaqeeyaa Soomaaliya iyadoo aan weli wax riisana sheegin up to now dawladda Soomaaliya sababta Kenya ay xiriirka ugu jirtay mayna sheegin ummadda Soomaaliyeed looma sheegin shirka ma loo sheegay haa shirka ma loo sheegay shirka hadii la sheegay waxa la yiri Kenya maxaa xiriirka ugu jirtay waan u jarnay baydheen maxaa ugu jirtay demoj ma garanayaanba iyagaan ba ogeyn ba waxay ugu jiraan xiriirka haddana ma bahalkii wasiirkii arrimaha wasiirkii tacliinta sare iyo sayniska iyo tiknoolajiyadda ee maxaan ku yiraahdaa South Africa yaa shalayto wuxuu ka hadlay xalayto wuxuu ka hadlay algalinkii dambe ee shalayto yaa wuxuu ka hadlay shirka xisbigiisa moogtahay Somaliland waa la aqoonsaday buu Somaliland hergeysa deganay maxaa South Africa Somaliland ka yaa adduunkaas wada eryanaya Soomaa ayo marka kuwaasna ma wuxuu rabaa in xiriirka loo jara dhee wasiirka tacliinta sare ee adeeb wuxuu yiri waa in Soomaaliland xaq waxay u leedahay in la aqoonsado haa dowlad system dowliga iyo nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn uu ka jiro sida daraadeed iyada iyo Falastiin iyo maxaa ku ilaahday umadaha maartay noocaasa waxay xaq u leeyihiin bulshada inay helaan waxa ay xaq u leeyihiin oo ah dowladnimo iyo madax bannaani haa iyo ay leeyihiin marka deekaana waa in xiriirka loo jaro alaay tahal markii dawladda Soomaaliya meesheedii la isla gaaray waxa la isla wadaay dawladda Soomaaliya waxa la leeyahay wax aan maratay Kenya idin ku canaanano ama aan Kenya kula xisaabtano ama talaabo lagaga qaado Kenya wixii waa la wadaay waxa la leeyahay waa sidana waa kan oo maxaan ku yiraahdaa Axmed Madobe in yaa taageerta iyo maxaan ku yiraahdaa ayto iyo maamulkiisa waa koow in wax maxaan ku yiraahdaa ayto de aan macna si buuran ba aan lahayn waxa uu markii la wadaay de waxa la yiri waxaanay wax aan maartay la idin ka aqbali kara ama wax maartay warwaa si wax u jiraan waxaan ay sheegayeen baan ka warayuu kaan uhuru kaayat aniga miyaad iga maqashay waxaan maya iyaga unba ka hadlahay Soomaali marka waxa lagu yiri si fiican baa wax loogu sheegay waxa la yiri gudihiina soo heshiiyay lagu yiri idinka gudihiina soo heshiiyay hal mid ay ku qadhoobsadeen tiina waxba kama jiraan warbaahinta uu la wadaagay wasiirku ee uu yiri maxaan ku dhahdaayto gudi gaar ah loo dirayaa meesha maxaan ku dhahaayto jabhad baa laga sameeyay iyo Kenya nagu hubeynaysa oo jabhadiina in gudi loo saaro lagu heshiiyay tiina waxba kama jiraan baa noqotay communiquegi Soomaaliya qaybti ay kulahayd waxa ay noqotay oo kaliya Soomaaliya farmaajo doorasho qabo loo dhan yahay waa isfahmaynaay wixii ma garanaysaa ay tahay ummada Soomaaliyeed ee indheer garadka u muuqday unbaa u muuqday kuwii meesha loogu tageen waxay yiraahdeen doorasho loo dhan yahay oo xalaal ah oo xor ah qabo dhexda dhig bahasha muhiimadu waa intaa waxan kale aad sheegaysaa oo dhan waxba kama jiraan di adigii oday isayaas ahaa aad waxay soo sheegteen iyo Abi Axmed kasoo gudub dhibaato gudaha dalkaaga aan ahayn oo Soomaaliya ka jirtaa ma jirto
Somalia gudaha ah ee ka jirta ee musharrixiinta iyo maxan ku ilaahdaayto ee maamul goboleedyada wixii aad ku heshiiseen fuli iyo hirgeli wa in la helo doorasho loo dhayay lagu wada qanacsan yahay guldarro yaani taariikhiya oo aan adduunka meel ay ka dhacday aanay jirin oo yaani dal maartay dhan oo intaas uusan 6 sano xor ahaa oo maxan ku ilaahdaayto halkii talaabo ee dhinaca diblomaasiyadda uu u qaaday ku guuldareysay ee adigu gudahaaga xalli waxa gudahaaga dhibaatada gudaha ka haysata banaanka kugu ordinay markaad gudahaaga xallisato banaanka ka sheekee laakiin gudaha xalliyada kayim xalli ila kayan waxa tan waxna ma faragelinayo cid aan faragelin ku hayo ma jirto wixii cadeyn ahna lagu hayo ee faragelina waa deynayna banaanka nolosha soo dhigay marka maxaa la dhihi hadduuba qofkii ku dhaw maartay anigu ma sameeyne waxan hadii marka laygu haysto laakiin ha laygu cadeeyo de wanin un leeyri moqtay tuug ba tahay oo yiri anigu tuug ma yahay maxaad cadeyn u haystaa inaan tuug ahay maxaad dhihi adu way cadaadiska Soomaaliya ay waday waxa kamid ahaa in ciidamada kaayaanka Soomaaliya jooga ee xisbaha jooga soo saara taasna sharciba ma ahaba ii kaadi ciidamo kale oo dalka la leeyahay in la keeno arintaa ma muhiimadu waxay ahayd waa hindisu ahaa hindisuhuna moqtay ma shaqeeyay sidiisaba wax ma arto yar iska laab la kacaho ciidamada Eritrea in lagu soo bedelo ciidanka Kenya qorshe noocaas ay isu sii yarsheegeen waa wax iyagu ku sheekaysteen buu ahaa meesha markii la isla tageen waxa la sheekay caruureedda u kaadihi ee wax maareeytaayto dal baad xukuntaane masiirkii dalkaas iyo dadkiisa maareeytay qodobada saameynaya Kenya ciidamada Kenya rabna in lagu bedelo maxaan ku ilaahdaayto in Eritrea ma jirto ciidamada hadda la keenay meeshan ciidamada Eritrea hadda waxay joogaan meel walba Soomaaliya kamid joogaa sharci ay ku joogaan iyo nidaam ay ku joogaan lama yaqaan iyo waxa aad waxa la keenay meeshan Soomaa wax uu fiiri wasiirku waxa fiican markuu wasiir yahay inuu u qalmo wasiirnimada oo mas'uuliyadeeda iyo ma aragtay to bidhaanteeda iyo garashadeeda uu leeyahay dal dhan buu intuu ka tagay baa la yiri ood warba waxaad ku dhahdaa maxaan ku dhahdaa ummada Soomaaliyeed waxaad u sheegtaa in Kenya inaan la heshiin waa in lagu cadaadiyay waxaasi marka ma wax ummada la hor yimaada ma hadee waxaas kale in maartay inaan la heshiino Kenya inaan lagu cadaadiyo marka waa inaan canjeerada cunaan lagu khasbo kala soo ma wax ma aragtay yani qof mas'uula oo madan ma aragtay wasiiru inta la soo diro inuu wax iskala umada aad ma hayo aw ki war faafinta dhigi jiray maxaan ku lahaan barkii la soo toosin jiray kaas oo kale u dhiibay inuu dhahay ahayd moqti ka tamaa markii waxa sheegtay markii waxa la rabaa moqti umada marka soo hor istaagayso waxba la soo hor istaagaa waan soo fashilinay waa geesinimo waa caadi waana laga guuleystay qodobada dood baan galay dagaal baan galay dagaalkiina dadkii ugu horreeyay ee laga guuleystay ma nihin laakiin ma samreyno waa halgamaynaa waa dagaalamaynaa xaqa iyo xuquuqda aan leenahay waan dhacsanaynaa maxaan ku yiraahdaa inta Kenyana waxba naga wadimayso ilaa iyo haddana kuma qanacsanin qaabkii ay wax u dhaceen waa dadnimo in la yiraahdo war waan soo guuleysanay alxamdulillaahi rabbil caalamiin Kenya laba geed baan kala boodnay maxaan ku dhahday beenbaha ahaatay waxay moogtay laakiin waan la cadaadiyay oo maxaan ku dhahday waxaan lagu cadaadiyay Kenya inaan la heshiino wax ummada la hor yimaada ma aha wasiirku waxa soo hor yimid marka waxaad yar maaragtay waxa meesha jooga oo dhanba baa dad maaragtay way maasan yihiin way shirki waa laga yimid waa Kenya la heshiiyay la yiri idinkuna gudihiina xallista xaqiiqda laba loo qaadayaad tii iska joogoon xaqiiqda jooga maxay soo kordhina waxaana ma sheegi karaan maxaan ku ilaahdaayto qofku ma dagaalkii baa la sii wadayaa oo Kenya fooda la soo gelinaya ciidamadii baa weli la soo dhoobayaa oo Kenya ma aragtay meesha lagu arkaba lagu baagsanaya mise waxay noqonaysaa in bal dib la isugu laabto oo la yidhaahdo war inaga gudeen waxay naga khaldan walaahi anaga labada midna inay saban karaan iyo ma sababtoo ah dadkeed buma jooga meesha dadkeediiba dadka bini aadamka ee ilaahay abuurtay hawiyan markuu rabbi umada abuurtay umad walba yacni ama qof walba qaab baa loo abuuraa moogtahay
qofku markuu wax yeelan leeyahay buu waxtarna leeyahay markuu waxtar leeyahay buu wax yeelan leeyahay markuu wax diidi karo waxna dooni kara kuwan meeshan jooga waxtarna male wax yeelan male waa dad un kulba wax loo soo sheegay haddii mar hadii uu siyaasi u soo sheego dhokeen iyo weerar waa hal la socday dhig maxay naga soo gaaray uma dhahayaan marka dad baxa way talada iyagaan gacanta ugu jirin maamulka dalku uusan gacanta ugu jirin meel kale laga maamulayo remote controlka loo hayo markii la rabana waa la daari markii la rabana waa la dimin marka hadda waa la soo damiyey sawirkii yacni waxyaabaha iigu murugada badan ama maaragtay qof kasta oo Soomaaliya dareenkiisa dhaawacay ayaa waxaa ka mid ah sawir ka mid ah sawirradii laga soo qaaday meesha oo abi gacanta uu ku taagay yacni body language-ka meesha markaad yar fiiriso aad aad maaragtay runtii aad uga muraara dilaacayso body language-ku muxuu bixinaya yacni wuxuu bixinayaa in la canaananayo farmaajo uu leeyahay maxaan kuray caadis abi axmed halkan abi axmed iyo farmaajo iyo uhuru iyo geela weeyaan sawirro badan baa marka laga qaaday ilaa laba sawir oo marka waxaa jira yacni marka aad fiiriso aad yaabayso qaabka maaragtay gacanta loogu fiiqaya yasmada ama bahdilaada ah sidii maaragtay ilmo yar oo caruuraha wax loo sheegay adiga sidaa maana ku dhihin yeel sidaa maana ku dhihin yeel meeshii ugu xumeed baad ka bilowday maxaan ku dhahay say wax kaa yihiin laleeyahay camal marka waa masiibo weeyaan in yacni fagaarayaasha madaxdii ummadda Soomaaliyeed sidaa loogula hadlo oo haddana waxba aysan ka hadli karin markuu baxayana uusan dhihi karin waxaasaan u socdaa markuu soo noqdana uusan dhihi karin waxaasaan la soo kulanay ee la yimaadeen waxaa nalagu cadaadiyey yacni cadaadiska lagu sheegay waa shirkaas maaratay mara sawiradaas inay baxeen baa la dareemay madaxweynuhu inuu mar uun marka uu safray weliba xaaladan noocan oo kale ay jiraan intuu ama markuu sii baxaya noqoto ama markuu yimaado ha noqote intuu istaago uu warbixin ummadda u jeediyo maxaa hortaagan taan isaga la weydiin kulley anigu ma fahmi karo waa kulli waa un iska amar ilaahay ma laga yaabaa in dhaqan xumaa oo madaxdii hore kusoo dhaqmi jirtay oo isagu bedelay oo hadda sidan aamusnaantu wanaagsan tahay ma laga yaabaa inay tahay waa suuragal kulli aragti ahaan adiga iyo maaragtay markii la fiiriyey dadka kulamida inaad qabtaan laakiin anigu ma qabaa sidaas ama maxaad qabtaan anigu de waxaan qabaa todobadii beriba inuu maalin madaxweyne maalin kasta oo khamiisa ama maalin kasta oo jimca in ummadda la update gareeyo adduunka waa saas u shaqeeyaa hadallo toddobaadle ah ama shir jiraa'ido toddobaadle ah iyo madaxda adduunka qabata haddii toddobaadle uusan ahaynna bilaa laga dhigaa ama laba usbuuclaa laga dhigaa dalku markuu xaalad ku jirana dee waaba wax kaleba waa saacad saacadba loo update gareeyaa nlaakiin de wasiiradii iyo waxaasa ku filan soo ma wasiiradu waa caanamadaasayaal wey wasiiro maaha wasiiradu sagaalka saa inaa leeyahay waxaadhemaya xataa yacni madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo siduu dalka u yimid taladiisa hal mar ah ummadda soomaaliyeed lama hadlin goob fagaaro ah dad isugu yimid inuu maaragtay yimaado mooyaane khudbad uu kusoo talagalay ummadda soomaaliyeed uu u jeediyey ma jirto maxaan ku idhaahdaayto shir jaraa'id weligii ma qabanin meel aan munaasabad markaa xaflad ahayn ama uu wax gudoonsiinayo ama wax uu maaragtay bixinayo ama 26-ka juun ama kowda juulaay oo kale iyo wax la mid a waxaan ka ahayn maxamed abdullahi farmaajo weli kama hadlin weli xaaladda dalka soomaaliya waxa uu ku sugan yahay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo kama hadlin marka yacni marka aad fiiriso waa iska amar ilaahay weyaan marka madaxweynuhu haddana marka aad yar fiiriso qaabka wax u socdaan iyo sida uu maaragtay haddana usii jecel yahay inuu dalka xukumo waa yar maaragtay waa wax kale weeyaan aad bay u kala fogtahay maahay shuqul iyo shaqa toona isku male marka soomaaliya allah guuleeyo aamiin aad baad umahadsan tahay daawadayaal halkaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban aan kaga hadlaynay safarkii madaxweynaha ee jabuuti iyo waxyaabihii shirka IGAD ka dhacay intaan mar kale kulmi doono nabadgelyo